haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay ama aad tahay markii kugu horreysa soo booqatay calansida media fadlan subscribe saar mobilka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xasaasiga siraha qarsoon ee dalka soomaaliya ayaan kugu bishaareynaynaa fadlan member ka mid noqo calansida media isla markaasina gambeelka iyo furo ninka lagu magacaabo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo afka furtay kadib markii uu tagay dalka masar ayaa warbaahin ay leedahay imaaraadka ku yiri aniga ayaa lay gaadgaadayaa nabad iyo nolol waxay qorsheynaysaa inay idisho kadib markii December 2022 ka hor ay aan ka badbaadin dil ayuu yiri isla markaasina iminka waxay doonaysaa dabagal ayay igu haysaa tii ugu dambeysay xalfadii Malaysia ayay iga joojiyeen isla markaasina iminka nafteyda ayaa u cabsanayaa waxay doonayaan inay qaaradiyaan haddaba cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa dalka dibaddiisa markaa uu tagay maanta afka furtay isla markaasina sheegay in dowladii halkaasi ay ka jirin ay keliya ay ka jirto in shaqsi walba oo kasoo horjeedo la bartilmaameysanayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo hogaamiye xisbiga wadajir ee tayada leh ayaa madaxda dowladda federaalka waxa uu ku eedeeyey inay isaga ku hayaan dabagalkii ugu weynaa abid xiriir dhaqdhaqaaqyadiisa u gaarka islamarkaasina ay daba dhigeen rag aad u fara badan islamarkaasina dhaqaale xooggan ay ku bixiyeen meel allaale meeshii aan lugta dhigaba waa lay daba joogaa oo waxa ay leeyihiin muxuu sameeyey muxuu samayn rabaa muxuusa dhihi doonaa ayay ku hayaan si kastaba haatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa bartiisa facebooka ah dhimbilo aad u xooggan oo mucaaradnimo isla markaasina ku garbaasha dowladda federaalka soomaaliya ugu dambeysa durraad markii madaxweyne farmaajo uu tagay adisabana sheegay aadan cadda inuu ammaanay ayuu wuxuu usoo dhigay buuggii hore uu qoray madaxweyne farmaajo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa soo dhigay buuggii farmaajo hore uu qoray oo ku aflagaadeeyey mudulloodii majeerteen oo ula jeedo madaxweynihii hore aadan cadda isla markaasina ra-iisul wasaarihii cabdirashiid cali sharmaarke ra-iisul wasaarihii sharmaarke ayuu intaas ku sameeyey si kastaba ahaatee waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo alkhalaaj ayaa layidhi alkhaliij ee laga leeyahay waddanka imaaraadka carabta ayuu ku sheegay in dowladda federaalka ay u hayaan ilaalo dabagal dhaqdhaqaaqyadiisa gudaha iyo dibadda sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina dabagal xooggan ay ku bixinayaan boqolaal kun oo dollar waxa uu jiro walaac badan oo aan qabo kadib weerarkii bishii sebteembar lagu soo qaaday xarunteyda ee lagu dilay shan ka mid ah ilaaladeyda sidoo kalena aniga aan si dirqi ah kaga badbaaday ayuu yidhi waxaana kaloo jira in dowladda ay iga hor istaagtay kulankii aan laylaha lahaa ardayda soomaaliyeed ee waddanka malaysia ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islamarkaasina sheegay markii gurigeyga la weeraray islamarkaasina xabsiga lay dhiga oo maxkamad bilaa dembi aana laysoo saaray islamarkaasina si dirqi ah kaga badbaaday sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in sidoo kale uu ka cabsi qabo in dowladda ay ka joojiso kulan uu doonayo inuu la yeesho ardayda soomaaliyeed ee wax ka barta dalka masar islamarkaasina ee dowladda federaalka soomaaliya ay laga yaabay in halkaasi ay usoo dirto dadkii xalfadahaasi joojin lahaa waraysiga uu siiyey warbaahinta laga leeyahay imaaraadka carabta ee siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur oo aad u dheera ayuu ku sheegay in dowladda ay awooddeeda ku tijaabinayso sidii sumcaddiisa wax loogu dhimi lahaa islamarkaana ay u adeegsanaysa warbaahinta iyaga oo ku bixinaya boqolaal kun oo dollar isla markaasina ay doonayaan inay dhulka igeliyaan ugu dambeyntii waxa uu sheegay in soomaaliya ay haatan ka jirto dowlad taag daran oo aan awood lahayn sidoo kalena aan dhegaysan karin aragtida dadka kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah islamarkaana isaga uusan joojin doonin hadafkiisa ah dhismaha dowlad midaysan oo federaal ah islamarkaasina ummadda soomaalida u dhan yihiin si kastaba haatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa iminka uurka ka hadlay waxaana uu leeyahay cabsidaasi ayaa qabaa maadaama federaalka soomaaliya kayro iyo farmaajo ay daba joogaan islamarkaasina ay doonayaan meel kasta oo aan jooga haddii ay awoodaanbo inay idilaan dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo la kulmay agaasimayaasha wasaaradda galmudug islamarkaasina olola goonigooniyaha ayay wadaan maadaama garabka dowladda ay yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka garabka nabad iyo nolol cali daahir iid ayaa magaalada dhuusamareeb kulan kula qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dowlad goboleedka galmudug kulankan ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha wasaaradda iyo agaasimayaha ay isbuuc walba yeeshaan kulan gaar ah oo la isaga wareysanayo horumarka la sameeyey iyo caqabadaha jira islamarkaasina taasi oo ma iminka dhuusamareeb ka socoto si kastaba ha ahaatee garabka dowladda ay ka dhistay dhuusamareeb ayaa kulamada la leh saraakiishii hore iyo wasiiradii hore islamarkaasina dardargelinaya sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo agaasimayaasha ay isla qaateen in galmudug ay qaadato tubta qaranka ee afarta ah
kuna shaqeysa qorshaha horumarinta qaranka iyo tubaha qaranka oo wadajir ah. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Iid ayaa ugu mahadceliyey agaasimayaasha shaqooyinka ay u soo qabteen, waxauna faray in ay sii dardageliyaan shaqooyinka wasaaradaha oo habsami ku yimid bilihii lasoo dhaafay, ayuu yiri. Madaxda sare ee maamulka Galmudug ayaa magaalada Duuse Marheebka wada kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo howlaha horyaala maamulka Galmudug ee garabka dowladda ee dhowaan hoggaankeeda cusub lagu doortay Duuse Marheeb, isla markaasina uu la joogo iminka garabka Ahlu Sunna ee madaxweynahaasi isku sheegay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee garabka Ahlu Sunna Wal Jamaaca Sheikh Shaakir, isla markaasina asiga laftiisa halkaasi kulamo uu kala wado saraakiisha iyo wasiira ay sheegeen. Sidoo kale lama oga inay isku soo dhowaan doonaan maadaama labadan beri la sheegayo dalabo kala yimid qorqor, isla markaasina uu ku dalbaday Xaaf iyo Shaakir inuu la kulmo, isla markaasina gaashaanka u daruureen. Si kastaba ha ahaatee, iminka waa ay degan tahay xaaladda Galmudug, waxaana iminka kacsan xaaladda Gedo ee Jubbaland iyo nabad iyo nolol. Kale laban nin ka mid ah ama saddexdii kufsaday gabadhii yareeday Caaisha ee koonfurta gaalkacyo lagu kufsaday ayaa maanta laba ka mid a la toogtay, isla markaasina mid ka mid a laga reebay raggii dilay oo ay u geystay Caaisha Ilyaas oo saaka la toogtay. Waxaa saaka ka-een fagaara ku yaalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu toogtay laba nin oo ka mid ahaa raggii kufsiga iyo dilka magaalada gaalkacyo ugu geystay Caaisha Ilyaas oo aheyd gabar yar oo 13 jir ah, Allah una xariistay, isla markaasina malaayiinta Soomaaliyeed ee ka diidiyeen meel kastana laga hadlay lagana argagaxay. Maxkamadaha kala duwan ee maamulka Puntland ayaa xukun dil ah ku riday 3 nin oo lagu helay in iyagu ay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii gabadha yar lagu geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, nin ka mid ayaa halkaasi laga reebay, isla markaasina ma cadda sababta loogu reebay. Fagaaraha ku yaalla magaalada Boosaaso ayaa saaka lagu toogtay Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana dib loo dhigay xukun dil ah oo isna lagu fulin lahaa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, taasi aan la ogeyn sababta dib loo dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyey xukunka cadaaladda ah ee lagu riday raggii dilka iyo kufsigii u geystay gabadhii yareed ee islamarkaasina Caaisha aheyd, halkaasina si arxandar ah u kufsaday una dilay. Waxaana falkan gabadhan lagula kacay si weyn uga carooday ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina meel kasta laga soo wada hadlay laguna yiri maamulka Puntland waa inaad cadaaladda siisaan reerkaasi, islamarkaasina aad u jaifaysaan, adaygana kufsigii ay sameeyeen waa inaad ka abaalguddaan. Si kastaba ha ahaatee, warar kale oo iminka soo dhacayaan arkayaa aabihii Caaisha dhalay ayaa ka hadlay wiilka laga reebay sababtana soo sheegay, isla markaasina wararkan xiga ayaa dib kaga daawan doontaan haddii rabbi qadaro. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo Addis Ababa kula kulmay madaxda golaha midowga Yurub, isla markaasina ugu faanay waxyaabihii dowladda Soomaali u qabsoomay, sidoo kalena sheegay in amniga si weyn loo adkeeyey xilli saakay magaalada Muqdisho. Ninka qaraabadii la ahaa ee taliye Xijaar uu sheegay amnigii faraha ka baxay. Madaxweynaha Soomaalina Addis Ababana madaxda adduunka u sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amniga si weyn u sugtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga gacanta ku hayso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha golaha midowga Yurub Mudane Charles, islamarkaasina waxyaabihii u qabsoomay 3 hadiisan ee madaxweyne Farmaajo halkaas ugu warbixiyey. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayay horumarka Soomaaliya ka samaysay dib u habeyntii hay-adaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, iyo taageerada midowga Yurub ee Soomaaliya. Islamarkaasi madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay in dowladdiisa ay si weyn gacanta ugu dhigtay amniga iyo dhaqaalihii iyo horumarinta dhan walba ah, isla markaasina midowga Yurub ay ka aqbaleen madaxweyne Farmaajo waxyaabaha uu sheegayo, maadaama uu arrintaasi iminka magaalada Muqdisho ee kasoo baxday intaliyihii ugu sarreeyey hay-adda booliska uu yidhaahdo farihii ayuu ka baxay amniga. Xilli madaxweyne Farmaajo Addis Ababa leeyahay, amniga gacanta ayaan ku dhigna, horumarka meel kasta ayaa joogo. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa golaha midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo muhiim u ah dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isla markaasina ay iminka sii doonayaan in taageerada intaas ay kasii badiyaan. Master Jarles ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya ku ammaanay horumarka ay ka samaysay horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeyntii hay-adaha dowliga ah ee iminka shaqeeya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Addis Ababa uga qayb galay meertada ama shirka 33-aad ee shirka midowga Afrika, ayaa kulan duceedyada magaaladaasi kula yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo shirkaasi ka qayb galay, sida ra-iisul wasaaraha Kanada iyo Norwayn iyo midowga Yurub, isla markaasina u warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay 3 hadiisan ee lasoo dhaafay, isla markaasina sheegay in hay-adihii dowliga ah ay dhammaanba ay soo celiyeen amnigana gacanta ay ku hayaan.
si kastaba ha ahaatee midowga yurub ayaa malaayiin dollar ku bixisay amniga magaalada muqdisho isla markaasina taasi oo caddayn u ah in talihii ugu sarreeyey uu saaka leeyahay amnigii faraha ayuu ka baxay. dhinaca kale wasiirkii maalmahan la isku haystay kana baxsaday dowladda federaalk soomaaliya madaxii sanay ciidamada ugu badnay abid ay joogaan beled xaawe isla markaasina kenya ayaga ay isku xabadaha isku ridi rabaan ayaa u jawaabay maamulka mandheera oo yidhi waa inay naga baxa waa inuu naga baxa cabdirashiid janan cabdirashiid janan oo ka jawaabay dalabkii reer mandheera ee ahaa inuu ka baxo magaaladooda. wasiirka amriga oo wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid xasan nuur janan ayaa sheegay in uusan ku sugnayn magaalada mandheera ee dalka kenya balse uu joogo magaalada beled xaawo ee gobolka gedo gaar ahaan soomaaliya. janan oo u waramay laanta afka soomaaliga ee v o eda ayaa sheegay in isaga iyo ciidamada uu hogaaminayo oo ay dhinaca ka joogaan magaalada beled xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamadii dowladda federaalka ay dhowaan geysay degmooyinka gobolka gedo. cabdirashiid janan ayaa sidoo kale sheegay in aysan wax dhibaato ah ku jirin inuu tago dalka kenya markii uu doonana uu tagi doono xataa magaalada caasimada ah ee dalkaasi kenya nairobi. janan ayaa carabka ku adkaystay in uusan hadda joogin meel ka tirsan kenya uu ku sugan yahay gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan degmada beled xaawo. sidoo kalena waxa uu sheegay in uusan doonayn in dowladda deriska ah ee soomaaliya iyo kenya ay madaxiisa iskula dhacaan khilaafkana uu ka dhex abuurmo islamarkaasina ay tahay in la ogaado meesha aniga aan joogo iminka ma joogo mandheera ayuu yidhi laakiinse taasi aniga haddii aan doono waxaan tagi karaa magaalada nairobi. ugu dambeyntii wasiir janan waxa uu sheegay in haatan ay isku meel ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland maxamuud sayid aadan iyo saraakiil dhowr ah oo reer jubbaland ah hadafkooduna uu yahay inay soo celiyaan ama soo ceshtaan gacan ku haynta degmooyinka iyo deegaanada gobolka gedo ee dowladda kala wareegtay isla markaasina ay doonayaan inay dagaal kula soo wareegaan. hadalkan wasiir jiran ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta xildhibaanada dowladda dhexe ee kenya ay ku matala ee mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda gobolka mandheera ay ugu baaqeen madaxda dowladda kenya in ay hubka ka dhigaan ama dalka laga saaro cabdirashiid janan iyo ciidamadiisa isla markaasina uu marnaba fard lugta soo saari doonin mandheera ee dalka kenya maadaama ay dowladda federaalk soomaaliya ay macquul tahay inay arrintaasi ka xumaato ayna dowladda kenya magangelyanayso nin hubaysan isla markaasina adduunyada laga raadinayo ama dalkii laha uu raadinayo aysan magangelyasiinin. si kastaba haatee xaaladdu waa la isku biri tumanayaa waxaa iminka noo soo socdo axmed madoobe iyo ciidamadiisa oo hubka aruursaday isla markaasina sheegay ciidamadii xamar laga daldalay ee khayre iyo farmaajo ka daldaleen kenya ay geeyeen inay dib ugu soo celin doonaan dagaal dartiis.